ugu yaraan 5 askari ayaa lagu dilay 3 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii gaari ay la socdeen ciidamada saamiina kula qaraxday duuleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeelaha Dhexe sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen gudoomiye ku xigeenka amniga gobolka Shabeelaha Dhexe Maxamuud Cilmi Raage gaariga miinadu la qaraxday ayaa ka mid ahaa kolonyo gaadiid ah oo galbinayay raashin ay hay'adda maaraynta masiibooyinka dawladda Soomaaliya ugu deeqday degmada Mahadaay ee gobolka Shabeelaha Dhexe ciidamada dawladda ayaa baaritaan ka sameynaya deegaanka uu qaraxu ka dhacay iyagoo doonaya inay ogaadaan sababta ka dambeysay cidda qaraxa si dhigtay qaraxan ayaa ku soo beegmay xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanadu ay ku dhow yihiin inay xarakada ka saaraan gobolka Shabeelaha Dhexe oo muddooyinkii u dambeeyay weerar kala duwan ay ka socdeen. Salaam aleykum. Salaam aleykum. Waxaanu jecelnahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican in kaga ciyaaro. Dalbay internetka fiberka ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xubnaato. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed واو اصبر كيسو في عايز احلى ماتكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرم $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa